يوتيوب كي كحرن عمره بيسوي دي فيسبوك اي ان تسو ان فيسبوك اي جالس يحرر الكران يمشي يجي صدر سن كران ان انكستا او فيسبوك ان وبح فيسبوك انا بدن كا مستعمله كان استعماله ان وحواي اصحابي قلت وحواي افر كون سغال بول سلاش ني تدبو مركه و بوخا اي كدغنت هاي مركه وادي فلو لكن وادي فلو كريكتا مركه بارتو وادي سو فلو كريكتا او فلو اي سو دي كتا دي لاين مو ان مركه وا كاسا مغي وا كاس عبد الله سلام محمد ان دوت اسيرا غدالي صارت ان بروفايل بكتير كي نواك ان سيدو كاله ان اصحاب تشير فيسبوك او فيديو ويسك عن معناها محل لاي صور ديغو فيسبوك صور ديغو ار كاميرا ولبي ويديا ان يوتيوب شانل كي ان يوتيوب شانل كي واك ان اصحاب يوتيوب ان قدفسنا ان كدبنا ان شاء الله ودي لاي محنين كتسو دونا سيدو اد يسو باريسان ان اصحاب قاري وحي ليهين مر ولبو فيديو ويسك ايميل كلكو اركان سوشيال ميديا ان شانل كايغا ومغيس ما شيك دتك خار ما ارغنو دتك خار وا وين اي دهان بركه شانل كي مغيس واكاس وا اس ام براغي ان ان شاء الله ودي لا اس ام راغي واي وكسا ودركتان اسا دا كوسيدو فتو فيديو اسكي غا يدركيسا وخيغو دو بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اصحاب تقاليق قناه كي كخرين يقفل بفيديو غير غير دمانتي كل جديد الكين ولكن عبد الله سلام محمد وهو دين سمرين سلام دين سلام قاري سيد قاري وتي سلام ولكن مش عالي محبه كي بحضر دمانتي كل جديد الكين واحد كسو دوين يا ولاليه الصوماليه قناه كي غير راي اصحاب قناه كي فيديو اي مقالده كسبين دمانتي وحنا تقعد سنه ان قناه كي سبسكرايب كذا شنو كان بيرك فرتان بايو واسيد كليه وان شاء الله هدي لا مكوده سعندونا وحان يدين سو ودا ان شاء الله هدي لا بروجكت اد ونكسن وان ان شاء الله هدي لا مكسو سمي فيديو وسبدمه ريال كبات كده نيوزيلاند استراليا كندا امريكا ايو ودما كان ان شاء الله هدي لا وانا ولي فيديو اس كسمينين وميس كنا صار ان شاء الله هدي لا وحا كميدا ان في سعه سبع مقاب سوق او لو يمد وانا ودك كندا او اي سميس دوله كندا اي كو واقدي لكن ولي اسم بلابين ان شاء الله هدي لا وحان كسمي دونا فيديو وانا لارك دونتان ان بروجكت اس وحا اسكله اما معنا محله في سس وحا اسكله garahan in gobolka ontario yas kale in insha allah wuliba meelahiisa baadiyaha u baahan arshan dadka u baahan oo macnaheedu xalay economic growth u baahan oo arshan in shaqaalaha u baahan yas kale okay saddex magaalo yas kale saddexda magaalo information ka waxaan wali wadaagi doonaa hadii laaymo in laakiin waxaan rabaa inaad la socotaan insha allah hadii laaymo oo aad channel key ka wareysaan mar walba oo aad bell ka furtaan waay hadii aad bell ka furtaan videos ka tan soo dhigaa dhan markii asxaabta cusub oo lagu diray asxaabti hore dhamaantii sidoo kale waxaan idin ka codsanayaa asxaabey inaad videos key laa garaysan share garaysan comment inaad taan dadaysan wax talaa ama tusaale ama xitaa su'aal aad qabtaan insha allah hadii laaymo waxaan ka jawaabi doonaa su'aalihiina انت كراكيغا اصحابك اذا قال قالوا ان بدن وادين كان كميد ايا وخي عادي عاد ودنينايان اني لا سودان ما اوغادان ان ماشي اي كودنبيسي محكمدينتي اي خلق قادستي مدحوينها اي دلك مرايكن دونالد ترامب ان شاد ما انت ودكسون هي ان ايا سي هوريسي ايا عقل كونغرس كام عقل كوسه اي مرايكن كو خي كوسو ايدين مدحوينها انو سميي ان ابيوس اوف باور ان hadan si kala u dhiga asagoo adeegsanaaya awoodiisa madaxweynenimo ayuu wuxuu raadiyaa leeyahay wax shakhsi ah ama dana saqshay inuu ku raadsado awoodiisa madaxweynenimo ayuu calaashan isku dayay leeyahay een waxa tusaale ah een in oo dawladda een Ukraine uu ku cadaadiyay Ukraine uu ku cadaadiyay oo pressure ku saaray ay leeyihiin calaashan wadi een ama guilty ama not guilty madaxweynaha lagu ma dhawaaqin laakiin waxay leeyihiin een dawladda Ukraine ayuu wuxuu ku cadaadiyay inay baaritaan ku sameeyaan wiilka oo dhalay madaxweynihii hore ee dalka Mareykanka Joe Biden oo ganacsada runtii een kambari yaal kule wadanka Ukraine ayuu dawladda Ukraine wuxuu cadaad isku saaray ayaa loo xalayaa inay baaraan oo ay calaashan fiiriyaan business kiisa fiiriyaan oo ay calaashan information ka keenaan in macnaheedu waxa lahaa musuqmaasuq galeen asaga iyo wiilka iyo abc inay musuqmaasuq galeen een warbixin inay u keenaan warbixintaas oo runtii waxa lahaa wax daawacaysa een tartanka madaxtinimo ee macnaheedu waxa lahaa hadda soo socota wadanka Mareykanka ayaa wax daawacaysa Joe Biden marka asagoo madaxweynaha ayuu calaashan wuxuu isku diyaar leeyahay een goolkiisa siyaasadeed een shakhsiyad waliba ee Joe Biden inuu dhaawaco oo ah shakhsi ama macnaheedu waxa lahaa muwaadin Mareykanka marka waxa lahaa lacagti task een waxa lahaa tax payer isku bixiyaan oo dadka canshuurahooda ayaga laga qaaday ayuu ayagii calaashan u adeegsaday oo asagoo raadinaya een dan shakhsiyad soo raadinaya oo asagoo leeyahay inuu gool asagoo leeyahay inuu ku gaaro een runtii een kongresku een waxa ay adeegsadeen ama warbixinada ay sameeyeen waxa kamid ahaa een phone call oo madaxweynuhu sameeyay oo kula hadlay een madaxweynaha Ukraine oo waxa la leeyahay asagoo qoran ayaa la helay ama transcriptiya oo la soo qoray wixii ay ku wada hadleen labada madaxweyne oo uu yiri ayaa la leeyahay een baaritaan ku sameey een warbixino ama wax laga fahmi karo calaashan in la baaro oo macnaheedu waxa lahaa een political goalka ama macnaheedu waxa lahaa yoolka siyaasadeed ee Biden in la calaashan la dhaawaco waxa uu eeg oo macnaheedu laga akhrisan karo ayuu madaxweynuhu ku yiri ayaa la leeyahay een Ukraine waxa kamid oo kale
aan dawladda Mareykanka aan caawimaad military oo isiinaysa dawladda Ukraine ayuu xalleeyay kaaki si ay calaashan ugu cadaadiyo inay baaritaan ku sameeyaan madaxweynaha hore ee Mareykanka Joe Biden iyo wiilkiisa wuxuu ganacsi ku leeyahay Ukraine. Okay, aan marka waa lagu soo eedeeyay ayaguna dambiga way ku heleen calaashan way impeach kareeyaan oo waxa dhahay madaxweynaha kalsoonida ayaan kala noqonay. Aan marka ayagu impeach kareeyaan marka macnuhu ma aha madaxweynaha xilka laga qaaday aan laakiin waxa way wax walba jarjaray ay leeyihiin aan hadan dib idin celiyo wadanka Mareykanka wuxuu leeyahay laba aqal ayuu leeyahay mid waxa la yiraahdaa Congress ayaa la yiraahdaa midna waxa la yiraahdaa Senate aan hadan si kaba dhig waxa la yiraahdaa aqalka hoose iyo aqalka sare ee Mareykanka ayaa la yiraahdaa marka aqalka sare ayaa wuxuu ka gaaraa go'aamada xasaasiga sida madaxweynaha xilka laga qaado iyo wixii lamida waxa go'aankaas kale oo gaara oo xaq u leh aqalka sare ee dalka Mareykanka ayaa u leh kuwaanina waxay leeyihiin proposal ama soo jeedin oo kaliya ayay ku egyihiin marka waxay ayagu leeyihiin Congressku madaxweynaha waxaan kala noqonay kalsoonidii adinkuna nagu raaca ama nagu diida madaxweynuhu wuxuu isticmaalay awooddiisa madaxweynenimo ayuu isticmaalay si uu u gaaro personal goal oo isagu leeyahay ama goal shaqsiyadeed wax shaqsiyadeed dan shaqsiyadeed oo isagu leeyahay si uu u gaaro ayuu wuxuu isticmaalay awooddiisa madaxweynenimo. Awoodda madaxweynenimo keliya waxaa loo isticmaali karaa marka aad danta guud ka shaqeynayso, marka aad danta dalka aad ka shaqeynayso ayaa keliya ay isticmaali kartaa. Marka ma isticmaali kartid gool aad adigu leedahay ama shaqsiyadeed ama dan gooni ku ama business ahaato ama shil haato ama waxaas oo dhan ahaatay aad ugu ma isticmaali karaysid. Marka waxa madaxweynuhu wuxuu isticmaalay awooddii madaxweynaha dalka Mareykanka ayuu isticmaalay si uu isagu dan gaar ahaaneed u gaaro. Wuxuuna isticmaalay qolooyinka Biden oo kula tartamaya madaxtinimada soo socota insha Allah hadii la idmo. Okay, sidoo kale waxay ku eedeeyeen markii la baaray arrintaas oo calaashan madaxweynuhu awooddaas uu isticmaalay iyo arrintaas baaritaanku ka socday waxay leeyihiin sidoo kale madaxweynuhu wuxuu soo farageliyay shaqadii Congress-ka. Marka labaas qodob ayay ku eedeynayaan shaqadii aan ka qabsan weynay sidoo kale madaxweynuhu dan shaqsiyadeed ayuu isticmaalay awooddii madaxweynaha dalka Mareykanka. Labadaas qodob ayay waxay u gudbiyeen waxay ku impeach kareeyaan aan dhahay. Markay impeach kareeyaan ma hore ayay baahay markay impeach kareeyaan December gudaheed ayay ahayd. Markay December impeach kareeyaan kadibna waxaa hadlay in la yiraahdo Mitch McConnell la yiraahdo oo heesta Senate-ka oo la yiraahdo majority leader-ka ama qoloyinka hoggaamiya jamhuuriga hoggaamiya. Si aad u sanntihiin labo xisbi oo waaweyn ayaa waddanka Mareykanka ka jirta, mid waxaa la yiraahdaa Democrats, midna waxaa la yiraahdaa Republican ayaa la yiraahdaa. Marka Republican-ka ayuu madaxweynuhu ka tirsan yahay qoloyinka aqalka hoose ku badan ama Congress-ka ku badan ee hadda madaxweynaha impeach gareeyay ama kalsoonida kala noqdana waxaa ku badan Democrats-ka ayaa ku badan. Marka Congress-ka waxaa haysto majority-giisa ama intiisa badan waxaa haysto Democrats-ka ayaa haysto, Senate-kan waxaa haysta Republican-ka oo ah qoloyinka madaxweynuhu calaashan ka soo jeeday. Marka qoloyinka Democrats-ka ayaa madaxweynaha ka soo horjeeday ayaa isaga impeach gareeyay ayagu adeegsanaya labadaas qodob. Marka process-ku wuxuu yahay marka ayagu impeach gareeyaan oo ay kala noqdaan kalsoonida kadib waxay u gudbinayaan aqalka sare ama Senate-ka, kuwaas ayaa madaxweynaha maxkamadeynaya ama go'aanka gaaraya. Okay, marka isla markii impeach kareeyeen waxa ka hadlay ninkan aad idin sheegayo la yiraahdo Mitch McConnell la yiraahdo, markaas wuxuu yiri waxaan ku dadaalayaaba inaan madaxweynaha la maxkamadeen oo calaashan la fashliyaba kiiska dhanba oo aan daan cod qaadan daano madaxweynaha lama maxkamadeenayo waa la maxkamadeenaa marka hore cod loo qaado. Laakiin waxa ku diiday group iskiisa ayaa ku diiday oo Republican-ka ahaa oo u badnaa Senate-ka waxay dhahayen waa inaan maqalnaa waxaan waa inaan maqalnaa dad la dhaariyay oo waddanka u dhaartay ayaana marka waa in calaashan aan maqalnaa oo aan wax aqrinaa oo evidence-iska aragnaa markaa yeelayna marka madaxweynuhu marka waa in la maxkamadeeyo ilayna duusan dambi lahayna dambi cidna ma saarayso hadduu dambi leeyahay ma ahan inaan dambiga calaashan aan madaxweynaha aan anagu aan u noqono calaashan qof dambi leeyahay difaac noqono ma marka way ku diideen in badan oo ayaga ka mid ah. Marka Mareykanka waxaa la yiraahdaa hebel waxaas ayuu sameeyey asagoo weliba on oath waxaa la yiraahdaa asagoo dhaartay ayuu waxaa sameeyey marka waa dambi weyn. Marka aad isaga hadlayso wax walba aad sameynayso qofka caaliga aad tahay Mareykanka waxaad doonto ayaad ku hadli kartaa waxaad doonto aad samayn kartaa aan dhihin laakiin waxaad doonto ayaad ku hadli kartaa waxaad doonto ayaad diidi kartaa. Laakiin marka aad qof dhaartay aad tahay oo adigoo lagu dhaariyey oo lagu yiraahdo wax aan runahayn ma sheegi kartid ama aad xalashaan si guud waddanka ugu dhaaratay haddii aad been sheegto oo lagugu soo ogaado hadhowti xabsiga ayaa taa. Marka ayagana waxay ugu soo yihiin qoloyinka Senate-ka haddii ayagoo dad waddanka u dhaartay ee xalashaan madaxweynaha ku difaacaan arrintan isagoo weli isagu dambiga galay in hadhowti ayaga kusoo noqon doonto marka arrintaas ay iska difaacayaan. Okay, marka uu sidaa yiri uu yiri xalashaan waxaan ka hortegaynaaba kiiska dhan aan ka hortegaynaa markuu yiri qoloyinka Congress-ku waxay dhaheen haddii kiiskiiba idinma gudbinaynaaba ilaa aad la imaataan wax transparentiya oo cad oo madaxweynaha maxkamadeynaysaan fair maxkamadeenaysaan oo wax walba dhexdhexaad ka noqonaysaan ilaa aan ogaano sanadkiiyo haddii aan Congress-ka nahay case-kii idinma soo gudbinayn. Marka labadaas article oo qoran ayay hayeen marka waxayna idinma gudbinayn. Marka waxay ka galeen wada hadal ayay ka galeen marka galeen waxay isku raaceen madaxweynaha la maxkamadeeyo waxbay isku raaceen hadda aan loo soo bandhigin oo calaashan maaliyah wax ku wada hadlayeen waxaas facts-kaas maayna. Laakiin
waxbay isku raaceen marka maalin dhaweed laba maalin ka hor inay hadayaan filaya ayay labadii article u dhiibeen oo ay calaashaan u geeyeen sanadka haday yihiin congresska yihiin marka hadda waxaa la sugayaa sanadku inay fariistaan sanadka hadda waa la dhaariyay processkiina way cayimeen oo way sheegeen waana isku raaceen qaabkii u mari lahaayeen marka waxaa la sugayaa in calaashaan evidenceskii la keeno waxyaabo badan lasoo aruuriyo oo madaxweynahana saas ammaan lagu baryaalo la yihahdo dembi male ama dembigii lagu helo ayaa la sugayaa tani marka waa maxkamad maxkamad waa marka jurina waxaa ka ah ama guddi maxkamadeed waxaa ka ah sanadka ayaa ka ah ayaga ayaa waxu dhihi doonaan qofkaas qof walba waxu dhihi doonaa guilty ama not guilty markay dhegeystaan waxyaabihii madaxweynaha lagu haystay waa dembiile ama dembiile maaha ayaa macnaha maxaa lahaayay laisku raaci doonaa ama qoladii haddii marka ay noqoto sanadka saddex meelood laba meel hadday isku raacaan madaxweynuhu waa dembiile hadday isku raacaan madaxweynaha saas ayaa xilka looga qaadi doonaa haddii ay waayaan laba meelood saddex meelood meel hadii saddex meelood laba hadii waayaan madaxweynuhu sidaas ayuu xilkiisa kusii haysan doonaa oo waddanka kusii xukumi doonaa okay marka waxaa la leeyahay hadda intii process ku socday oo calashaan waxaanu socdeen articlekan la gudbinayo sanadka iyo congresska xiriirkooda intuu socday iyo communicationkooda iyo manoosoo gudbinaysiin xil manoosoo gudbinaysiin iyo intay arrin ka wada hadlayeen ayaa waxaa soo baxaya arrimo aad u fara badan waxaa soo baxay tiim dhan oo isku xiran oo ka shaqaynayay inay calashaan waxay leeyihiin ukrain cadaas ku saaraan in biden familyga la baaro oo ayaga la baaro oo wax lagu soo eedeeyo oo dembiyan loo saxo nin la yihahdo waxaa soo baxay hadda oo media ka hadlayo oo calashaan lasoo ogaaday la yihahdo lefi burns la yihahdo oo social media ka hadlayo group aan ahayn aniga iyo macnaha isaga iyo nin madaxweynaha personal attorney u ah ama madaxweynaha lawyerkiisa khaaska ah iyo isaga iyo group dhan oo madaxweynaha ku-xigeenka xitaa oo kusoo daray wuxuu leyay waxaan ka shaqaynaynay inaan calashaan qolooyinkan aan baarno oo aan madaxweynihii hore ee maraykanka joe biden iyo waxyaaba badan ayuu ninkaasu ka hadlay madaxweynuhu waa inkiray wuxuu yihi ninkaa ma garanayo isaguna wuxuu yihi mar kasta uu yihaahdo ma aqaano waxaan soo bandhigi doonaa cadeymo inuu yaqaano it's hard to see them lie like that when you know it's like that scary because you know he was sitting there and making all these statements and all that when he knew very well that he knew what was going on he knew what's happening he knows who I am sidoo kale waxaa soo baxaysa waraaq la qoray oo memo ah memo waxaa la yihahdaa waraaqaha dadku ay ku kala xiriiraan ayaa soo baxayso oo calashaan madaxweynaha iyo macnaha maxaa lahay groupkiisaasi intay qoreen ayagu isku dhex qoreen oo hebelsan waaye oo calashaan laleeyahay waxyaabaha noocaasa lagu helay iyo calashaan wixii shaqadii ay qabanayeen ay ka xiriirayaan marka waxyaabo cadayn ayaa ku jira ayaa laleeyahay memooyinkaasi waxaas oo dhan marka factsku way soo badanayaan dadka banaanka imaanayo oo arrintii ka hadlayo oo iskood ayagu isku cadaynayo oo media imaanaya soo batay marka waxaa laleeyahay markaaneto waxaa aad macquul u ah in madaxweynaha iyo group badan oo isaga tiimkiisa ka mid ah in calashaan la maxkamadeeyo oo calashaan waxaa sii siyaadaya mar walba waxay ayagu fiiriyaan waxa la yihahdo percentage ay fiiriyaan marka 60% madaxweynaha xilka laga qaadi karaa 40% marka waxaa suurtagalnimadii ayaa sii badanayso marka suurtagalnimadii madaxweynaha dembi loogu hilaaya mar walba sii badanayso ayaa laleeyahay haddii xitaa madaxweynuhu inkiro qolooyinkan congresska ama democratisku waxay usii furaysaa waddo kale dadkan soo baxaya waayo madaxweynaha macnaha maxaa lahaaya ninkan personal attorney oo kale shaqo adag ayuu qabtaa laleeyahay oo la xiriirta arrintaas oo isagu howl adag ayuu ka galay sidoo kale ninkan iyo groupka madaxweynaha u shaqaynayay oo ukrain cadaadinaya shaqo adag ayay qabteen marka dadkaas ayaa lasoo eedeyn doonaa ayaa laleeyahay haddana sidoo kale dad wareystay wareysyaal laga qaaday FBI-da ayaa FBI-da dadka tirsanaya hadda waxay leeyihiin marka waxaasoo dhan dhacayeen ninkii xeer ilaaliyaha waddanka ahaa xagu jiray muxuu waxaan soo faragelin waayay muxuu arki waayay muxuu qabanaya ayay leeyihiin hadduu information ka helay sidoo kale qolooyin kale waxaa jira dowladda ka tirsan oo ayagana shaqo noocaasa qabta waxaas dadkaasoo dhan waxay leeyihiin waa corrupted oo waxay sameeyeen musuqmaasuq ayaga ruuxooda waa in la baara ayaa laleeyahay oo dowladdii ayayba calashaan ku faaftay oo calashaan caseku case by case ayuu calashaan qofba qof ayuu calashaan isku sii dhiibaya oo qofka markii dambe lagu helo qofkana qof ayuu sii dhiibayaa qofkana qof kale ayuu sii dhiibaya marka dad badan ayaa kulug yeeshay ayaa laleeyahay caseku inuu si sahla ku xirmaayay wax fudud maaha marka asxaab insha allah wadiinaadno asxaabta isoo weydiinaysa oo leh caseki xilka qaadista iyo maxkamadeynta madaxweynaha maraykanka xukumara hadda wuxuu yaalaa sanadka ayuu yaalaa wuxuu sugayaa sanadku inay maxkamadeeyaan madaxweynaha dalka maraykanka waxaa leeyahay weeks ayay qaadan doontaa waayo waxaa loo badinayaa in la dhegeysto dad badan oo dowladda ka tirsanaa jiray ama hadda ka tirsan in lasoo keeno maxkamada la keenay sanadka oo la wareysto oo la yihahdo arrinkaa maxaa ka ogeydeen kan maxaa ka ogeydeen kan maxaa ka ogeydeen oo bit by bit loo weydiiyo oo evidences ahaan ama witnesses ahaan loo keeno ayaa laleeyahay waxaa kamid oo kale in la yihahdo john bolton in la yihahdo oo ahay oo madaxweynaha u ahay la taliyaha dhanka amniga u ahaa marka waxaa leeyahay ninkaasoo information badan ayuu ahayaa qolooyinka democratiskuna waxay dhahen waa in la keena
oo la keenay maxkamada asaga iyo nuqulooyin kale oo farbadan marka waxa leeyahay waxay mudayeen dadkaas oo dhan in la keeno oo la wareesto oo senate lagu dhex wareesto oo la weydiiyo waxay ka ogaayeen waxaan dhan markay dhacayeen ee marka inay daba dheerato macquula 3 2 week meelas ay gaarto ee laakiin waxa xaqiiqaha in madaxweynaha ay ku socoto maxkamadeen maxkamadaas waa senate ku qaadayaan waa arki doonaa insha Allah hadii la helmo wixii ka soo kordhana waa la soo socodii doonaa hadii Allah weynaydmo khayr badan ayaan rajaynayaa asxaabey wa salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh